Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer lama filaan ah waxa uu ku tagay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uuna kulan la qaatay waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaraddaasi kulanka intii uu socday ayuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku boogaadiyay inay ka shaqeeyaan sidii doorasho qof iyo cod ah ay uga hirgeli lahayd dalka Soomaaliya. Xaq ah shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu inay helaan gogol lagu qaban karo looga shaqayn karo arrimaha siyaasadda aan filayo wala soo gaaro waqtigiisa. Marka idinka wasaaraddiinna waxaan u imaan waayey maanta ka hor, oo haddaad ujeeddaan ay tahay inaan maanta idiin imid arbacadan shir noocaasa la qaban doono, macnaheeda waxay tahay haddaad sadarka dhexdiisa akhrisataan inaan lugta laydinka qaadi doono intaga bilaabato. Dood ah tallaabooyin noocaan u baahanaha inaan qaadno si dadka Soomaaliyeed sinnaantooda loo kordhiyo. Kamida dood noocaad u baahan tihiin si la yidhaahdo ma aha degmooyinka waxaan ka hadlaynaa, dadkan ka hadlaynaa Soomaaliyeed siday fursad isku mid ah u heli lahaayeen, sida qof walbo Soomaaliyeed loo siin lahay fursad uu uga faa'iidaysto cilmiga iyo maskaxda uu qofkaasu leeyahay, rag iyo dumar. Dooda u baahan tihiin inaa abuurtaan oo ah dumarka Soomaaliyeed meeqay ka yihiin bulshada, ma kontonaa boqolkiiba, ma kontoni kowa, ma kontoni shana. Haddii lasoo saaro nambarkaas waxay u leeyihiin awoodda waddanka intaas inay ku leeyihiin, go'aanada dalka inay intaas ku leeyihiin, dhalinyarada waddanka meeqo waay. Kulankan isugu jiray kormeerka iyo xog wareysiga ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tagay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay qayb ka tahay kormeerro kala duwan oo uu ku tagayay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.